محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن guddiga difaaca baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay xafladani labaanada inta ka joogo ee labada gole safiirada nagala soo qayb galay xafladani qalinjabinta safiirka Turkiga iyo safiirka dowladda kale walaalaha nahay Qatar taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha kuliyadda tababarka Turksom ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada waxaa kaloo aan rabaa inaan soo dhaweeyo Major General Irfan Hussein oo naga ka mid ah Turkiga noogu yimid xafladani quruxda badan asna ka soo qayb galay sidoo kale walaalkeena qaaliga ah ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladani loogu xiraayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiil xigeenada dhammaantiina مدن يالي مروي وحان إذن لنا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي هذا البلن ميجر كمان لنا وحي هذا الذي لها وحي وراكي غالي جنرال قرد تليا عيدا كفروك دلك الصومالية وحان جاء هاي إن أن هلكان ومهد اليوم dowladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleenta ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay taariikhda meel fiican ka gashay waqti anaga aan u baahanay inuu imaadeen oo maantana ay aadam muuqato in ay dhisayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirka u fadhiya dalkeena iyo tababarayaasha uu hormuud ka yahay Yaasiin oo ku dadaalay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u hambaliyo dowladda Turkiga isbedelka iyo horumarka ay ka sameysay dalkooda waxaan rabaa sidoo kale inay sagaal iga gaarsiiyo aan u hambaliyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga cusub وأنا فيلم إنه وحاطريا إذن كحول دلك تركيا وصفي عنه بيقع عن حالات دلك الصومالية أنا أقول الله يا مجا مذهبنا جمهورية الفدرالية الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء حكومة مدن حسن علي خير وحاسي شرف له وقدرين له إن كم هالعلمنا دا ولا له إن تركيا ذلك بدن أي نجيلنا يعني ama ay gelinayaan ummadda Soomaaliyeed sidoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay taariikhda waa qormaysaa la miiloobaan marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waxaad u qoranteen qalabtooda anigoo waqtiga ilaalinayay waxaan rabaa inaan qeexo annagoo maanta baahi badan aan u qabno saraakiil xigeenno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay noqotay taariikhdii bisha toddobaad maalinta toddobaad ee bisha 8aad 2018 inaan helno saraakiil xigeenno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaata dalka gudihiisa muddo ku dhawaada 30 sano 27 sano ee burburka dalka soo maray maana helin fursadani oo kale maanta waxay noo tahay fursad qaali ah oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ay ku qormayso sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama diyaar u nahay waxaan ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka
ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. waxaan aaminsanahay waqtigii loogu baahnaa oo baahidooda nacisay ayaan helnay. waxaa kaloo meeshaani maanta nala taagan xuruntii saddexaad ee ururka Gorgor, ayagana sidoo kale oo dhinac taagan deegaanada mudanaali marweyn. waxaan rabaa in aan hadalkayga aanan badanin, aan rabo inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo maanta xafladani runtii nagala soo qayb galay, oo liidkeedan aan rabno inuu asiga aan rabo inaan soo dhaweeyo. dhammaantiinna waa idinkaga mahadcelinaya soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. sidoo kale ciidamada waxaa la farayaa ama aan raba inaan la wadaago sida taliyaha uu sheegay, waxaad ka mid tihiin iftiinka ee ummadda Soomaaliyeed ama iftiinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii lafdhabar inuu noqdo idinka rabo. marka insha allahu tacaala ku diyaar garooba inaad dalkiina iyo dadkiinaba aad garab istaagtaan. waxaan rajaynayaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha